دبلي هو السنة يا ساك سرادي هروير كوكادي كيما كمدة حافة دادا سالباني مجالا برو ويرا كاني ايا وحكا ساراي كدا لانسدا اي نو شاغان داتكا حافة دا سيكو سوغنا وحاني تلما مساكين هو ديجن كمدة كيما حافة كيما حافة دادا سالبان كيما كمدة ايا ساك ويرا كوكادي وحنا ويري دات شعبا ومركا وحنو شاغان ان امانو لان هدوكا ديجين ودوكا دور شارو هراء هي محكمة فلوكو سمايسي waxa weeye 20 balood iyo loo gooyay 20 kii balood bay degan yihiin mar labaad ay ku soo noqdeen oo ilaah 20 kii balood nahan looga raro la sameeyo kale yana in dadkii guriyihii maxay ahayd dad badan wax la yeelay oo maxay ahayd guriyihii la gilgilay oo maxay ahayd guriyahoodi ku jiray hordo aan wax balaayo ogeyn dadkana waa dad dan yara oo aad iyo aad daciif u ah oo aan maxay ahayd xamilaynin in dhibaato loo geysto u baahan in la caawiyo ayay joogay xabad ay ugu dhici gaadhay abar uur labaahay ciyaalku way kaga dhaxay gaadhay odaygu way ku dhici gaadhay aniga way ku dhici gaadhay inaga raadal baad raaxa bad ay ugu dhici gaadhay tii ka toqobo oo saagay halka dad dayna kaay ma ugu dhuwan xabad ay soo dhuumo aniga way ku dhici gaadhay warka xaafada xaafada la soo gaaro nimanka aan la soo qabto nimanka aan la iga soo qabto caruurtaydu mid baa tooray ku taala maxaa tooray baa ku taala nimanka halka bay joogaan xana la soo gaaro xana la soo gaaro shoobara ka socda waa duulimaad shicib dawladda dadkana dawladda dhulka dejisay sharci la'aan kumay degin daruur dadkan dadkii ka soo guuray qaxoontiga ha weeye محمود حاشي ايوغا مدحتو يلا دتشي محمود حاشي هدي ارو ميشا دتك شرع لانو دتشي انا هاو يماتو او سوغا كره رو مركا دتك دولا سيو هدي ارو دتك شرع لان وقت قاسو دقي نايتي وسدو هيلي ايو كويا لا مركا وح الله لو هي اقاك دا عيانا وح كم السورة او في دمالا قيي مامو كا قبل كا تقدير مركا هل كان مكان اسكو هستو أقول واحد أنا قال له إيه يا ربي قتيل ترى تنا ولا قصة بير بيري إن إيه دنيه هنا دول ما الكوان دنيه هنا كوان هنا إيه دنيه هنا ده مكان هذا تشوجين ما تشي لكن إيه يا ربي مركي هذا ماشى إن لو جي مي إن خير بع ده مرا قي قيبيه ماشى مركي ده مرا نمكي لها بيجي مي ده نمكي لها بيجي مكان فديا دول كنا مركا إنه ده ماشى ده ترى مكا ده ورب ما كتاعن تكيم ماشى ده جنا أنا خصبا إنه كده جنا نبيلي شقاقات وين een xaafada aadan salaaban gaar ahaan ciidan budhcado hubaysan baa noo yimid 20 nina ilaa 30 nina hubaysan marka waxa weeye dad masaakiin oo xaafadoodii jooga la soo weeraray weerar baan lagu soo qaado xaafadii baa la gilgilay marka deyn dawladdu gacan wax kaga qabatay baan doonayna dhanka kale qaar ka mid ah horjoogayaasha kooxdani weerarka soo qaado ay noo suurta gashay inaan wax ka weydiino arintan ayaa ku jawaabay holeenka la yiraahdo isaguna hargeysa ka yimi ila dadkaana laga kaayo tegi mayno waa xoolaha yagii waa maalka yagii wixii naga hor yimaadana iminka gacantaanu ka laabanay oo waxba maanaan yeelin hadda wixii ka dambeeya waanu layraynaa dowladdu iyadaa dadkan nagu saadoolinaysa oo naga kaxay weydii in badan baanu la hadlaynay meel walba waanu tagnay waxba waa ka qaba weydii iminka inay nagu soo cararto oo noo timaado tiraahdo wax maanu qabanaynaa ka aqbali mayno ciidanku meeshuu joogayaa ilaa ha laga gaadho gabagabadii goobtaasi gacan ku haynteeda waxaa la wareegay ciidamada booliska ee gobolka Togdheer oo uu horkacayo taliyaha saldhigga Khadar Faarax Yaasir Cabdillaahi ka ahayn telefishinka caalamiga Star TV magaalada Burco.